xildhibaan maxamed uur samee xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceyrigaabo wareysi gaar ah Star TV siinayay ayaa ka hadlay dhibaatada iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta hadii la joojiyo kaluunka indha tooshlaha ee bulshada degmada Mayd ay ku tirsan yihiin waxana uu xildhibaanku intaasi ku daray in joojinta kaluunkaasi ay sababi karto in magaalooyin iyo dhalinyaro badan oo hore ugu tirsanaa kaluunkaasi ay shaqo la'aan soo food saarto waxaan ognahay xeebuhu waxay ku furan yihiin waxa weeyaan kaluun nooc doonaba ha ahaado ama ajnabi ha guranayo carabahan aynu maanta deriska nahay ee doonyaha yarar wataa ha guranayaano dadku shaqaha ka helo dowladdan cashuuraha ka soo gasho ama kuwa iskood shirkado soomaaliyeed ay uga faa'iideysanayaan ha ahaato arrinta joojinta ahi arrin magaalooyin dhan xidhaysa weeye waa arrin da'yar fara badan oo shaqo haysato iyo diila haysatay waxay qaadanayaan haba yaraadaane maror jab ku ridaysa weeyaan waxaan ognahay degmada Mayd la yidhaahdo oo kale malaha qaboojiye malaha qaboojiyeheedu waxa weeyaan mid hayaa laakiin baraf dhaliya malaha wadadeedu way googo-an tahay way xun tahay kaluunka hadireed hal la qaado meel la geeyo lama hayo dowladdu umay diyaarin arrintii ay dadku waxaan ugu gudbi lahaayeen kaluunka kani waa inta qura ee suuq leh ee hadda la joojiyey kaluunkana midba sibaa looga faa'iidaystaa mid hilibkiisa laga faa'iidaystaa beerkiisa waa la tuuraa midna beerkiisa nafaqada iyo fitamiinka ku jira beerkiisa laga faa'iidaystaa hilibkiisana waa la qashaa haddii kan nafaqadiisa ilaahay beerka uu u geliyey in la yidhaahdo kan beerun baa laga rabaa laakiin hilibkiisana waa laga faa'iidaystaa beerkiisana waa laga faa'iidaystaa gabagabadiina xildhibaan case warsame waxa uu wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ku dhaliilay inay ku degdegtay go-aanka joojinta kalluunka iyadoo aan qorshe kale u samaynin bulshadii ku tiirsanayd ka ganacsiga kalluunka indha tooshla waxaan aad ugu dhaliilaya anigu wasaaraddu go-aankanay gaadhay iyadoon meeshii kormeer ku samayn iyadan xaaladda rasmiga ahee lagu jiro aan ogaan iyadoo aan ogaan dadka meesha wax ka soo galaan inay go-aan iska gaadho waxa waanu joojinay dee waxay tubtay 500 oo qof ama 600 oo qof iyo intaasoo kale ka sii daba macaashaysay inay saacad gudaheed ka dhigto shaqo la'aan ka dhigto marka ma garanayo fikirkaas anigu meel uu ka yimi wasiirka kumaan ma lahayn dee nin aqoon dar haysa weeye laakiin arrin degdeg ah ayuu ku dhaqaaqay arrintan waxa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan wixii lagu bedeli lahaa horta isaga ka noqoshadiisa oo lagu dagaado wixii lagu bedeli lahaana marka la diyaariyo dee lord dadka lagu jeeyo la yiraahdo waxaa kaga faa'iideystay laakiin ummadan oo iyadu shaqaysanaysa in la yiraahdo hal mar isu taaga dee waxay noqonaysaa colaysiin shacabka iyo xukuumadda la colaysiinaysa aanu arko cabdiraxmaan axmed ilsari star tv magaalada ceyrgaabo